السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومهام الصومالي شاكا قصر لي أنا ديك الشاكا ينيا وضي أيام ملتقي وضل كان كندا وضي جمول كمركو سوق لي سيق لي إنان حوق وين وين مدن إلا سيدي طمال باعتنك ونن آدو حوق بدنو الصومالية هرتاقنا وضي جمول كيبو تقو وحبو سوق بصدايو حدنا نكيو هلكي تاقن inaan kala baatan jirka halka taagan halkii taagan ayuu ugu yimid odayga uu gartay inaan ka yareeyo Soomaaliya wuxuu ka yaabay odaygii iswaydii waa ninkani markaa tagalaysay moolkana halkan uu taagnaa haddana halkan uu taagan yahay bal weydii waxa uu sugay odayga baa ka yaraa ku soo dhaqaaqay wuxuu ku yiri adeer Soomaali baa taa haa buu ku yiri adeer Soomaali baana kana af Soomaaliga ugu ma fiican waxa ku yiri adeero aan hadda markan ku sii moolka markan haday sii galeen halkan ay taagnay adeero haddana meesha baan kuugu imiday adeer yaad suuysa markaas ku yiri adeero in hooyaday caay aan halkan ku sugeeyay naga saacadaad adeer sugeysay buu ku yiri markaas ku adeer laba saacadaan sugeeyay walana ninkii mahayu halkan iridan waxaan u taagnay ninka hooyaday caay wiilka hooyaday caay inaan dilo odaygii baayre adeero warne iyo hoo bal nin ajiib ah tema laba saacad halkan u taagnay ninka hooyaday caay inaa dishaha marka soo kuuri adeer hooyada iyo wiilka maxaa soo ninka hooyaday caay intee leegay markaas uu yiri anigu leegay markaas uu yiri adeero bal ninka hooyada ku caayay hooyada iyo wiilka yar maxaa isku keenay kumaba weydiinaye adeero wiilka yar maxaa ninka sidaa ugu xanaaqdad labada saac usugaysa uu hooyada ku yiri wasa kaaga xanaajiyay wuxuu ku yiri adeer hooyaday wuxuu ku yiri wuxuu yiri buu yiri hooyada waa naag xun ama hooyada waa il odaygii dee inaan ka yari sidii u xanaaqsan yahay markuu sidaa u hadlayo iyo siduu iska siinayo ma malayn kartid nacaraa nafta uga baxaysaayo wuxuu yiri adar hooyaday buu sidaa ku yiri odayga baa ku qoslay inaa ka yara ciyaalka kanada hadda soomaali fiicana ma garanayn adeer maxaa faniya ood ka qosash markaasuu yiri adeer ma intaasaad ka xanaaqid markaasuu yiri haa adeer maxaa ka darna hooyaday la dhiira maxaa lagu samayn lahaa odaygii wuxuu ku yiri adeero markaasuu yiri hee adeer arrinkaas inaad ka xanaaqda ma ahayn markaasuu yiri why not adeer markaasuu ku yiri adeer naagan sidaa ahayn wiil ma dhasho what naagan ahayn waxaad ka hadlaysaa ninku wuxuu ku yiri hooyadaa nin baa u tagay dee naagan loo taginina wiil ma dhasho aniga hooyaday adiga hooyadaa raggan socdo dhan cadaan yimid oo hooyadood wuxuu ninkaas u sheegay wada weeya why adeer sidaynu ku dhalan bal fekero sidee ilmaha lagu dhala inanka yara hoos buu eeg wuu yaab markaasuu ku yiri adeer ilmaha markii adiga lagu dhalay iyo markii aniga lay dhalay aabaha iyo hooyada maxay suubinayay inanka yara wajiga intuu laabtay ayuu yiri adeer bad inuu hooyaday saas dhaan ma wanaagsana adeer hooyada ninkaas wax eeba ma sheegine aniga hooyada iyo adiga hooyada iyo raggan meesha socdoo dhan hooyadood nin baa la socday saasaa lagu dhalay ina keen meesha inaga keen inaka yara arrinkii meelaanu filanayn in boodayga ugaga keen arkaasoo ku yara inaka adeero
hadda ma waxaad rabtaa ninkan inaan meeshan isaga tago ninkan isaga tago haa naga keen adeer buu ku yiri waxaas waxra ku dagaalamo ma ahan weligeed baa la isdhihi jiray maalin walbana waa la isdhihi waxaas waxaa dad intaad ku disho aad jeel ku gasho ma ahane ina keen buu yiri hooyaday iyo hooyada iyo raggan oo dhan hooyadood ayaad nila wada seexdo sidaasaa laynagu dhalay ina keen ina keera isagu wajiga hoos ruganayo isku yahyahay ayuu meesha ka dhaqaaqay odaygirnaa odayga halka uu ninkaa uga yimid ina kaa yar ka war iyo sida uu arrinkii ugu dejiyey iyo ninkii xanaaqsanaa ee saaka u soo kacay halkaa inuu dilo ilaahay labadaa wiil wuxuu ku kala badbaadiyey odaygaa ku yiri waarniyaho odaygaa ina ka yaraa u sheegay oo yiri waarniyaho arrinkaas waaba wixii aynu ku dhalannay wax ceeba lama sheegina inakeen nin walba hooyadin nin baa la seexday saasaa looga dhalay inakeen waxaad ku dagaalantaa meesha ma yaallaana waa wax rune markee sidii buu dee ninkiina ugu caqli celiyey odaygiiyo meesha ku kala tageen marka waxa weeyaan dhaqanka soomaalidu maahan keliya waa adduunkao dhan haddii wiil hooyadii laga hadlo dagaal uma dhimano ragu hooyadood in laga hadla ma jecli ma fahmo laakiin dee ragu waxay ka war la-yihiin hooyadood nin walba hooyadiisa dumarka waanba saakeen waxa weeyaan rag nin baa dumar caaya marka waxaa ku filan un xalgaad ka timi yaa ma garad warba hooyadaa baad ka sheekeynaysaa bise gabar kale rag intaasaa ku filan intaa haddii la yidhaahdo ragu way isku yar yaraanayaan way isku yaxyaxaya laakiin dad qaar badan baa dhallinyaradii iyo dumarkii warmaanuu leeyahay ninku markuu kankan dhawaxla waxaa ku filan hooyadaa baad ka hadlaysaa waxaad ka hadlaysaa waa hooyadaa markaad nin intaa ku tiraahdo bas dagaal uma dhimaa nin hooyadiis markaa tiraahdo inaad ka xanaajisa hadaad rabto hooyadaa dhi hooyadaa nin hadaa tiraahdo iskoon waa xanaaqii dhiiga cerka ku karay markaa sheekadaasaan idinla wadaagaya haddaad aragtaan inama yareer iyo hooyaday baa ka la yiri inay wax ku dilaan raba sida odayga uwaaniyo ugu caqli celiya odaygaas sidaasu dee labadaa wiil ee soomaalida ku kala badbaadiyay ninkaad labada se halkaa u taagnaa moolka boqolka kamarood ku xiran yihiin inuu ku dilo inuu ninka ku dilo oo inuu jeel galo iyo in la xukumiyo inuu maxkamo tago ankanada midna danka lahayna xanaaqi kaga dheganeed odaygaasi saaso kuma salaxa markaa wiilashiina u sheega reyaalatiga u sheega hooyadaaba kana hadii la dhaho dadka yay dilin oo madaxa dildilaacin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.